مدن مدحوينه يا مرتضى شرف تبضان ايه مانتا وحنا هلكان الليل سراكيش عصب ايه كبير دونا وكان كعيدا كحوكا دل الصومالي ايو الليل سراكيش لما يستطي دفع اللي حاد لما ايه كل يدا كوكا تتوبر مدو سد حسناء سد كوكا دان دونا مانتا لبا شهادو مدن مدحوينه يا مرتضى شرف تقيما بدن ليل زراكيشان او كوبن عيدن كدول كعركا يا بدا قاتين توبر كوبن توبر ليل زراكيل متسدح صناعه كدبنا وبحي دونا دلك تركيغا هلكاس او اي كوسو قادن دونان تخصصيه كلا دوان وحان امهد علينا يا زراكيشا زراك الحيغان كدوله تركيغا او انغا عاويه توبر كسدان او كلا waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka Soomaaliyeed ee hoggaankan ee hoggaanka ugu jira heeganka ugu jira arbinta leeli saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiiga cusub tababarkan waxaa lagu astay dadaal anshax iyo go'aan laxad lahayn oo heer sare ah waxaad u adkaysateen tababar adag waxaad la kulanteen caqabado adkaysi leh وعندنا موجسين جالسين مقا حيا عسكري قد ابتع ما انت وحا ديار وتهين ان ما انت وحا ديار وتهين ان حلوين اسكا سارتان الى لنتا عقرن كينا ايو الى لنتا قيمها نبت قل يدا اي عدالة ومدى ان وحا هوريا لعقب ضفضا وحينا واجب اذن كو سارين هاي ان اسكا ان تشرف ايو كرامله وقهور تكتان عقب ضهاز shacabka Soomaalidu waxay idinka eegayaan indho rajo leh oo iyo kalsooni leh waxay aaminsan yihiin xoogaaga xirfadahaaga iyo sida ay kaaga go'an tahay ilaalinta dalkaaga hooyo marka aad shaqo bilowdaan waxaad la kulmi doontaan go'aanno adag iyo xaalado tijaabiya go'aankiin had iyo jeer xasuusnaada qiyamka asaasiga la idinku beeray muddada tababarkiina daacadnimo xilkasnimo ixtiraam adeeg nafhurid sharaf iyo geesinimo mabaadi'daani ha hagaano ficiladiina iyo go'aanadiina markaad gudagashaan doorkiina xasuusnaada inaad tihiin difaacayaasha madax bannaanida iyo ilaalinta ilaaliyayaasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed guulli iyo gobonnimo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese ko bes allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeele tayo alayle haba u labayn somali sudanese somali sudanese hospital ssh premier wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega